bishii hore bartankeega ayaa waxaan soo dhaqaaqay dhinacaas iyo xarunta digital nomad ama reer guuraaga digitalka meel ay isugu yimaadaan. sanad kasta waxaa soo baxa boqolaal iyo kumanaan kun oo qof oo adduunyada dhinacyadeeda kale ka kala imanaya oo noqonaya digital nomad oo ku shaqeynaya dunida dhinacay doonaan iyo xilligay doonaan iyo meesha ay doonaan. iyo waagii hore wixii lagu tartami jiray waxay ahayd in corporate ladderka ama uu qofku uu promotion helo ama uu darajo dalacsiin shaqada uu helo, laakiinse intii ka dambeysay covid waxaa batay dadka digital nomadka ama ku shaqeysta xirfadahooga ama ku shaqeysta online businessyadooda ama ku shaqeysta iyagoo dunida meel kasta ka jooga inay ku shaqeyn karaan meeshay doonaan iyo xilligay doonaan iyo siday doonaan u shaqeynay. marka maxaa keenaya inay dadkaasi soo bataan oo aan igula ahay mid ka mid. insha allah hadii leedahay muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa faa'iidada ay leedahay inaad digital nomad noqotid, faa'iida darada ay leedahay inaad digital nomad noqotid, challenge-yada iyo caqabadaha ku wajihi karaya, iyo waxa lagaga baahan yahay haddii aad rabtid inaad noqotid digital nomad. su'aasha ugu horreysa isweydiinna waxa weeyaan waa maxay digital nomad? waa maxay dadka reer guuraaga ee hadda adduunka meel tegaya ee meel kaga shaqeynaya? macnaha digital nomad waxa weeyaan in aad ku shaqeysid meeshaad doontid iyo xilligaad doontid marxaladaad doontid inaad kaga shaqeysid adigoo isticmaalaya xirfadahaaga iyo skillskaaga iyo online businesskaaga adigoo isticmaalay. marka intii ka dambeysay covid waxaa adduunka batay allah musta'aan dad badan oo xirfado lahaa, xataa waxaa jiray iminka dad badan oo adduunka meelo kala duwan kaga kala shaqeeya. marka digital nomadka waxay u badan yihiin web designerada, graphic designerada, coding dadka sameeya. iminka intan baali joogay dadkii ugu badnaayeen allah musta'aan ku arkay dadkaas bay u badnaayeen, sidoo kale social media marketing agency-ga ama digital marketing agency dad kale dadkaas weeyaan iyagoo sameynaya lacag fiican ayay adduunkana u taraafalayaan. marka taas maxay siinaysaa qofkii inuu isagu sameysto xilligiisa iyo waqtigiisa iyo meesha uu doonayo xilliga uu doonayo uu kaga shaqeeyo. muhiimadda ugu weyn ee tahay ama wajahaysa qofku waxa weeyaan inuu macaamiishiisa haysto, income-kiisa inuu maintain gareeyo, disciplinekiisa ama inuu disciplinekiisa u dhisaanado. waa maxay faa'iidada ay leedahay hadaba inaad digital nomad noqoto? muddadii aan ku guda jiray digital nomadku noloshayda horta wax badan baa iska bedelay. waxaan u safray almost waddankan hadda aan joogo waddankii 1930-aad 1930 waddan oo adduunka ka mid ah oo intooda ugu badan labadii sano ugu dambeysay aan tegay. waxaan bartay dhaqanno kala duwan, waxaan bartay luuqado kala duwan, waxaan bartay network badan, dad badan oo valuable ahaa oo haddii aanan allah musta'aan digital nomad ahaan nahayn ama aan ku shaqeyn lahaa businesskaygii localkaa keliyata waqti badan bay qaadan lahayd. waxay ii fududaatay inaan si fudud madalo badan iyo waxyaabo badan kaga qayb galo iyo sidoo kale inaan dhaqano badan iyo taariikh badan aan dhadhamiyo oo allah musta'aan la noolaado. digital nomad inaad noqotid ama aad aqoontaada ama xirfadaada ama content creator noqo ama graphic designer noqo ama web designer noqo ama waxyaabahaas oo dhan qabo waxay ku fiican tahay kow waa flexibility, inaad flexible tahay, maanta inaad xilligaad doontid shaqeyn kartid, meeshaad doontid ku shaqeyn kartid, aadna taraafili kartid oo adduunku u taraafili kartid. inkastoo dhammaanteen aynaan isku duruufahay oo dadka waddankii jooga ay caqabad yara noqonaysa ina baasaboorka iyo in la aqbalo allah musta'aan, laakiin waxay fursad kuu siinaysaa inaad adduunka meel kasta kaga shaqeyn kartid. fursadda ay tahay haddaba dhallinyarada soomaaliyeed ee waddankii jooga iyo ka faa'iidaysan karayaan maxay tahay? waxyaabahan aadka ugu soo arkay iminka intaan baali joogay aadka ugu arkay waxa weeyaan boqolaal qof oo hindiya, rashiyaana, romaaniyaana, yurubtan bari allah musta'aan dadku badan ayaa intay xirfadihii digitalka qaadeen ayay si waalan isku bareen, marka way ka faa'iidaysteen, lacag fiican bay ka sameeyeen. maanta hadday fifer noqoto iyo hadday upwork noqoto iyo hadday allah musta'aan meelaha kale noqoto, hadday sidoo kale waxay haystaan corporate waaweyn ba haystaan oo coding u sameeyaan ama web design u sameeyaan ama graphic design u sameeyaan ama social media marketing u sameeyaan ama intaas oo e-commerce. marka fursadda uu internetku keenay maanta waa fursad caalami, qofka dhalinyarta ee waddankii ku dhex nool fursadaas uu ka faa'iidaysan karaya. maxaad uga faa'iidaysan karaysaa? kow, inaad xirfadaada luuqadeeda dhistid. laba, inaad xirfadahaagan excellence ku noqotid. markaan leeyahay dhalinyarada war xirfadaha barta, xirfadaha maaha kaliya inaad basic baranaysid oo markaaba shaqo ku helaysid. waxa ugu adag ee dhalinyaradeena soomaaliyeed ku arka ugu badan waxa weeyaan wax kasta waxay ku doonayaan inay degdeg ku helaan, war adduunku wax degdeg la yidhaha ma jirto. haddii aad adu naftaada ka shaqaysid, haddii aad u aad dhistid xirfadahaaga, haddii aad adu samaysid, waxaan garanayaa in dhalinyaro graphic designera calaha looga kaliyata $200 buqaada, isagoo waddankii jooga calaa looga kaliyata loogada kaliyata u sameynaya $200 buqaada. maxaa ka dhigaya inuu $200 qaado? waxaa ka dhigay xirfadiisa inuu creative yahay, inuu yahay qof allah musta'aan wuxuu shaqadu qabanayo si excellence u qabanayo. marka adigoo allah musta'aan basicii garanaya ama adigoo waxyaabihii basicii sameynaya ama canva iyo intaad isticmaashid basic garanaya, inaad tiraahdid graphic designer baan ahay, dee way adkaanaysaa. inaad basic website yaro basic soo samaysid oo wordpress oo tiraahdid, waxaan garanayaa baal kaaban garanayaa. haddii waxaan kugu hubaa xirfadaada dhistid, luuqadaada dhistid, communication skillkaaga dhistid, sales skillskaaga dhistid oo excellence saddexda ku noqotid. kow sales, laba xirfadaad baratay ama graphic design noqoto ama web design noqoto ama web building ha noqoto ama video editing ha noqoto ama waxay doonta ha noqoto, haddii aad excellence ku tahay dadku iyagaa kuu baahan, dadka adigu uma baahnid. kaliya waxaad u baahan tahay inaad xirfadahaaga saleska sida wax loo yibiyaad aad dhistid. insha allah dila muuqaal baan iga soo samayn doonaa saleska iyo sida wax loo yibiyo. marka waxaa
arkaysaa mid kale wax kasto sameeynisid wuxuu noqonayaa wax kugu cusub waxaana horey u aray marka maxaa challenge kugu noqonaya in la qabsad inta taasina wuxuuga challenge ay leedahay marka waa waxa uu deeqay sax adventure badan baad helaysaa waa adduunka discovery baad ku sameeyaysaa quruxda Ilaahay dhigay ee koonka quruxda taala laakiin sidoo kale challenge yada ay leedahay taas oo arinka kale ayadna challenge ka waxa weeyaan budget inaad budget iska Allah mustaan hada safar oo kala baxsaa safarka aad baxaysid inaad inta aad ku talagashay maayne in ka badan kaaga baxdo marka taasna waxay kugu noqonaysaa challenge arinka horeen xagga hore ku saxsay waa shaqo aad u adag waana fariisata inta qofka caadiga ah shaqeynay twice match baa shaqeynaysa haddii noqoto 10 saacadood laakiin rewardkaygu aad buu fiican oraahba oran jirtayna qofkin meel sara doono suujeed badan baa ku sugay marka aad rabtid inaad xor noqotid oo dunida aad xor u soo noqotid inaad safartid koos baa kugu baxay hotel baa kugu baxay waxa soo dhan baa kugu baxay shaqada dadka caadiga qabanayaan 10x waana qabataa qadii kala challenge baa ku noqonaysa sidee ayad ku noqon kareysaa digital nomad hadaba intaynaan u gudagelin taas sponsorkeena muqaalkan aynu ka hadalno muqaalku waxa sponsor kareeyay skillshare waa one of the best platforms ka ugu waaweyn ee dunida laga barto codingka laga barto video editing productivity ka web design ka graphic design ka digital marketing ka everything ka loo baahan tahay ayaad bishii $10 wax saacad ku helaysaa kun qof ee ugu horeeya waxay siinayaan 30 cisho oo free ah onan lacag laga qaadin linkiga raaca insha Allah dii ilaahay raad skillshare waa game changer weyn hadii aad xirfad doonisid maanta oo inaad xirfadaada soo fiisatid waa inaad xirfad barataa xirfadaasna aad ka baransa dadka doonisid mid kasta ka heli karaa graphic design video editing all waxyaabaha baanta insha Allah ana koorsooyin baan dhawaan soo gelin doonaa skillshare arinka koobaad ee ku noqon kara digital nomad waxa weeyaan online business ka waxa noqon kara dropshipping buu noqon kara brand buu noqon kara wuxuu noqon kara digital products buu noqon kara sida ebook buu noqon kara wuxuu noqon kara course buu noqon kara inaad haysatid product aad online ka ku iibisid product kaas oo automate gareysid hadii Allahu subhanahu wa ta'ala product haysatid waxa ku fududaanaysa product kaas si passive inaad lacag uga sameysid print on demand business baa noqon kartaa marka inaad e-commerce site dhisatid then Allahu subhanahu wa ta'ala income ka sameysid oo tan aniga sameeyay anan sameeyay Allahu subhanahu wa ta'ala inaad e-commerce site sameysid ama digital product aad imisid ama physical product aad iibisid arinka labaad aad iibin karaysaa waxa weeyaan service ama skills xirfadahaaga inaad iibisid weeyaan watan hadda ka hadlayna bali kumananka kun ee qof aan ka hadlay boqolkiiba 8 kamid waa graphic designers waa web designers waa video editors waa content creators waa social media managers dhammaantood Allahu subhanahu wa ta'ala intooduba bali bay ku noolaayeen marka boqolkiiba 8 kamid waxay ahaayeen digital nomads ay ahaayeen boqolkiiba 8 kamid waxay ahaayeen dad xirfadahooga Fiverr iyo Skillshare iyo Upwork iyo meelaha ku iibiyay marka digital nomad oo haysta review fiican oo ka sameey sidoo kale consultant bad ayad ku bilaabi kareysaa marka ina xirfadahaaga soo fiisid weyn adoo marka ugu horeysa ama xirfad inaad iibisid ama service aad iibisid online ka ama si remotely ama digital nomad sidaad ku noqon kareysaa waa taas weyn insha Allah diilay wax rajaynaya inaad muqaalka wax ka faa'ideen adduunku waxa uu socdaa waxa gaas artificial intelligence baa soo baxday shaqadii aqligan amayska ayaa ka qaadanay bilaadanka maanta ChatGPT wana arkayna dhamaan tool-ka kale soo baxay wana arkayna gawaarida iswada soo bixi doona waxa soo dhama soo bixi doona waxaynu istaajin karaa maahan dhamaantiin marka waxaanu baahanahay inaynu maalinka hore maalinka ka ficnaa marka shaqadaada robot waxa qaadan doona isla adaa xintad xirfad isbartid robot ka isticmaali doona muhiimadu weyn waa taas weyn muqaalkana sababta inuu la wadaagay waxa weyn waa wax nolosheeda bedelay adduunku waa sidii buug oo kale buugasna hadii aad meel kaliya ka dul joogtid waxaad la mid tahay sidii qof page kaliya ku noqonaya marka waxaad u baahan tahay inaad page badan akhrisid hadii aad leedahay waxaad u baahan tahay inaad xirfad baratid muqaalkana web design ka tutorial ka sameeyay muqaalka taawo aad badmaasintina maanta.